Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada caawa Move Français on Somali party numéro 8 baan dhiganayna. Kelmadaha caawa aan dhiganayno waa kelmadahan soo socda. Marka ugu horeysa sidii caadadu ahayd waa kelmadaha ligtiga udfa baan ku qorin kadibna waxaan bilaabi doonaa haduu Ilaahay yiraahdo macnaha kelmadaha aan ku macnaynayno luqadda Soomaaliga insha Allah. Kusoo dhawaada. Religion, prophète, messager, Dieu, croyant, foi, invocation, licite, illicite, mosquée. Marlabaad baan ku celinayaa. Religion, prophète, messager, Dieu, croyant, foi, invocation, licite, illicite, mosquée. Religion af Soomaali waa maxay? Religion waa diin. Religion waa maxay? Waa diin. Tusaale ahaan haddii laga dhahdo diintaadu waa maxay? Quelle est ta religion? Quelle est ta religion? Diintaadu waa maxay? Ma religion est l'islam. Diinteedu waa islam. Diinteedu waa islam. Prophète kelmadda kale ku xigta waa prophète waa nebi. Prophète waa maxay? Waa nebi. Qui était ton prophète? Qui est ton prophète? Nebigaagu waa ayo. Qui est ton prophète? Nebigaagu waa ayo. Mon prophète est Mohammed. Nebigaagu waa Nabi Mohammed alayhi salatu wassalam. Paix alayhi salatu wassalam waa maxay? Waa paix et la bénédiction d'Allah soit sur lui. Naxariis iyo nabadgelyo Allah korkiisa ay yeelay Nabi Mohammed weeyaan. Nebigaagu prophète. Messager waa maxay? Waa rasuul. Qui était ton messager? Qui est ton messager? Waa ayo rasuulkaagu waa ayo. Messager waa maxay? Waa rasuul. Waxaa la macna envoyé. Qui est ton messager? Waa ayo messagerkaagu waa ayo rasuulkaagu. Rasuulkaagu wuxuu ahaa Nabi Mohammed. Rasuulkaagu wuxuu yahay Nabi Mohammed. Mon messager est prophète Mohammed alayhi salatu wassalam. Wuxuu ahaa Nabi Mohammed alayhi salatu wassalam. kelmadda kale caawa dhiganayno waa Dieu. Dieu waa Allah. macnihiisu waa maxay? Dieu Soomaali ahaan waa Allah. Allah est très grand. Dieu est très grand. Dieu est très miséricordieux. Ilaahay waa naxariiste. Dieu waa maxay? Waa miseri. Allah est miséricordieux. Dieu waa Allah Soomaali. macnaha ku xigana waa miséricordieux. kelmadda kale ku xigta waa croyant. Croyant waa qof mu'min Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan oo caqiido wanaagsan leh waa mu'minku. Un croyant c'est quelqu'un qui croit Allah, oo qof Ilaahay rumaysan, qui croit son prophète, nebigiisa rumaysan, qui croit l'au-delà, aakhiro rumaysan. c'est mu'minku waa ka. Foi waa maxay? Waa iimaan. Foi waa maxay? Waa iimaan ama waxay noqotaa macnaha labaad beerkay noqotaa. Foi macnaha la mid tahay croyance waa la macna qofku wuxuu aaminsan yahay la macna. Waxa la macna dogme, waxa la macna doctrine, aqeedada qofka waa foi waa iimaan. Si ta foi est forte, hadduu iimaankaagu xooggan yahay dambina ku dhacday way yaraanaysaa. Invocation kelmadda ku xigta waa duco. Invocation maxay? kelmadda ku xigta waa duco. waxa la macna supplication. waxa la macna supplication yaa la macna. kelmadda kale ku soo xigta waa maxay? Waa licite waa xalaal. Licite waa xalaal. waxa la macna permis. waxa la macna permis. waxa la macna légal. waxa la macna légitime. waa wax la ogol yahay. waa wax xalaal ah. permis baa la macna la ogol yahay. légal oo sharciga la ogol yahay. waa wax la ogol yahay xagga marka loo eego sharciga diinta islaamka xalaal baa la yiraahdaa af Soomaali. Kolka licite en français. illicite waa kelmad ka soo horjeeda oo ah xaraam. maxaa la macna illégal? waxa la macna interdit. quelque chose qui est interdit waa quelque chose qui est illicite. waa wax la xarimay. waxa la macna kelmadda kale ku soo xigta prohibé baa la macna. kelmadda kale ku xigta waa mosquée. mosquée waa wala garanayna waa masjidka la yiraahdo mosquée en français. imika salaadan tagay marka la shafee oo masjidkan tagaya caawa halka intaan ku jirnaa Move Français en Somali partie numéro 8. haddana nagu cusubtiin walaalayaal isabooneeyo shanka insha Allah. kelmad waxaan soo dhigi doonaa mooyo badan oo soo dhigi doonaa insha Allah. waana weydiin doonaa oo wadi doonaa casharadana insha Allah. haddii video gu cajibayna like saara. haddii su'aalaha haysiina commentaire-ka xagga qaybta hoosta commentaire-ka ku soo qora.